madhabbaa hadalkan uu sheegayo madaxweynaha turkiga rajab dayib erdoqan ee ku aadan in kiristiaano ronaldo geeska loo geliyey loo takooray kaydka loo geliyey kadiyadda falastiiniyiinta oo uu taageersan yahay maxaa ka jira in tani ay ahayd mu'aamaro siyaasadeed oo loogu talagalay in lagu niyad jebiyo kiristiaano ronaldo madaxweynaha turkiga rajeb dayib erdogan ayaa jeediyey hadal runtii la yaab leh oo weliba uu ku cadaynayo sababaha kaydka loo geliyey kiristian ronaldo oo ciyaarihii ugu dambeeye koobka adduunka daqiiqado yar loo soo gelinaya dhammaadka ciyaarta inay tahay arin siyaasadeed oo lagu doonayay in ronaldo lagu niyarjebiyo taasi oo erdoqan uu leeyahay waxaa u sababa ronaldo oo taagiirsan qadiyadda falastiiniyiinta madaxweynaha turkiga rajeb dayib erdoqan ayaa hadalkan ka jeediyey xaflad ka dhacday gobolkalyarad irzrum ee ku yaala wadanka turkiga waxaana uu si cad u sheegay in ronaldo lagu sameeyey mu'aamaro siyaasadeed islamarkaasna arin siyaasaded ay ahayd buu yiri in ronaldo uusan ka soo muuqan koobka adduunka erdoqan wuxuu yihi cristian ronaldo wakhtigiisii lagama faaiideysan waana la asaaryey waa nasiib darro weyn buu yidri in lagula kacay ganax siyaasadeed hadalkan si cad uma sheegin madaxweyne erdoqan cidda u ula jeedo laakiin waxay u muuqataa inuu durayo xiriirka kubadda cagta ee burtukiiska iyo weliba tababaraha bortukiiska sababtoo ah waxaynu ognahay ronaldo ciyaarihii ugu dambeeyey burtukiiska ay ciyaarayeen ee koobka adduunka in lagu bilaabo kaydka oo mar damba lasoo gelinayay gaar ahaan yaartiimoroco ay ka badisayehbr ga badisayrtkiskaronaldo wati dambe ayaa lasoogeliyey mark laga badiyey rtkskana isagoo ilmaynaya ayuugaroonka ka bahayerdoan mara arintaas wuuka hadlay wuxuu yiri in ciyaartoy sida ronaldo oo kale a lasoo geliyy cyartadoaugu dambayso yiri waxayka macno tahay bu yii inlaniyad jabiyo ilamarkaanameel loga dhaco awoodiisii iyo qaab ciyaareedkiisii iyo timartiisii wuxuu u sababeynaya erdoqan arintaas inay ka macno tahay in ronaldo u taageersan yahay qadiyadda falastiinata marka wuxuu leeyahay waa arin lagu talagalay in ninkan lagu subcad dilo lagu bahdilo islamarkaasna lagu niyan jibiyo ronaldo warkan ka soo yaray madaxweyne erdoqan ilaa yo jawaab kama usan bixin mana usan caddaynin inuu taageersan yaha qadiyadda falastiiniyiinta iyo inuu kasoo horjeedo laakiin waxaa jiray dhowr mar arrimo ronaaldo ku aadan oo falastiiniyiinta ku saabsan waxaa jirtay sanadkii adikuni inuu soo baxay war ku aadan in ronaldo lacag hal milyan iyo lix boqol oo kun oo doolarah uu ugu daeqay falastiiniyiinta laiinarintaasi wbeniyey wakiiladaronaldowaaheegeen inaysan waba ka jirin arintaasi aysan jirin wax lacagooronaldo usiiytnanadkwaxa soo baxay muqaal la leeyaha ronaldo wuuu taageersanyaha adiyada altnivdeoga waala ogaada inu ahaa video labeen abuuray oo lagu sameyy dittin markaasna wuxuu ka hadlayay ronaldo dhulgriirkii ka dhacay wadanka in lakin dadba waakadhgenaltininta arinta klya e lahub waa taha in la arkay ronaldo oo sida sawirkan ka muuqata la taagan gudoomiyaa xirirkakubadacatatnininarbri r oomarca narbasranyiiionadar yarcajiia hadda ronaldo lagama hayo adiyada falatinia inuu taageersan yahay iyo in uu markaas kasoo horjeedo waxa kaloo jirta marka sidoo kale ronaldo in lagu arka isagoo la sawiran mas-uuliyiin ka tirsan israel aa aaawaiirki horeeeadsagooaiaaronaldoin waalaleeyahahadalkan kasoo yeeray madaweyne rajeb dayib erdogan ayaa wuxuu yahay hadal weyn saabto madaxweyne markuusheega hadal caynkasia oo weliba uu ka sheego meel xaflad ah oo warbaahintii o dan ay joogto ayaa waxa laleeyahay waxay keeni kartaa tugunkii ahaa ronaldo inuu taageersan yahay qadiyadda falastiiniyiinta inuu wax ka jiraan tan kaleto oo ilaai hadda aad loo hadalhayo waxay tahay ronaldo arintan kama usan hadlin waxaynu ku naqaanaa ronaldo inuu bartiisa instagramka aad u isticmaaloa dadka ugu badan adduunka oo dhan ay a, marka, goraale, ayo, a, si, a, ku xiran yihiin bartiisa marka hadiyo gooraale waxyaalaha uu beeninayo ama waxyaalaha uu rumaynayo ayuu halkaasi eku soo qoraa aragtidiisa marka ilaa yo hadda wax jawaaba kama usan bixin hadalkan ka soo yeeray madaxweyne rajeb dayeb erdoqan ee ku aadan inuu taageersan yahay kadyadda falastiiniyiinta geesta kale hadalkan erdoqan ka soo yeeray waxa kale oo uu sii kordhinayaa tuhunkii ku aadanaa inuu jiray kilaaf u dhaxeeyey tababaraha iyo xiriirka kubadda cagta bortuqiiska oo dhinac ah iyo ciyaartooyga laerado ronaldo marka taas laftigeeda waxaa laleeyahay markii laysku dardaro iyo hadalkan erdogan waxay ka macno tahay markaa in loogu talagalay ronaldo markaasi in geeska la geliyo oo la fogeeyo yaartooy bortuqiiska ay u baahnaayeen buu ahaa sida messi argentina ay ugu baahnayd koobka adduunkana u la qaaday sida koretiya ay ugu baahnayd ciyaartooygi leerada modrigh sida faransiisku ay ugu baahnaayeen hugo lores oo golhayahooda kabtanka ah koobka adduunka ku guuleystay sida ingiriisku harrikeyn ugu baahnaayeen oo kale ayaa bortuqiiskuna u baahnaayeen ronaldo marka waxaa laleeyahay wax uunbaa jira laakiin hadalka edogaan ka soo yeeray ee ah ninkan in geeska loo geliyay qadiyadda falastiiniyiinta ayaa arinta wuxuu ka dhigayaa mid meel fog gaarsiisan weliba la soco erdoqan waxaynu ku naqaanaa inuu yahay hogaamiyo aad iyo aad u aaminsan qadiyadda falastiiniyiinta oo xitaa israa'iil iyo turkiga ay ku sigteen in xiriirka diblomaasiyadda ay kala qaataan ama uu go-o xiriirkooda taasi oo ku aadan kadib markii erdogan uu si adag u dhaliilay dhibaatda lagu hayo falastiiniyiinta iyo abdnka israliyint a kula dam daka raydk ee altinn intusan xukunka qaban erdogann waxanu ognahay xiriirka turkiga iyo isral inuu joogay meel aad u wanaagsan oo xitalabadawadnay saman jiendolti mltririda meesha uu gaaray int xukuna uabtay erdono ibiiin kala irdoobeen إسرائيل <applause> يو تركيا <applause> تاسنا وحاجوا عن قضية فلسطينية يأردوكان ماشوا إسك كيستعج بركا وحين السجناء وحويا رونالدو أرنتان وحاء كيرة هذا يسدى أي لطهاي إن هذا كان كسو يري مدح رتشف رتشيف ضيب أردوكان لكن وركن كسو يري مدح وين أردوكان ورباه أنت أي عادي عدو هذا الحيسي صعده لصورة في أوه النقطة وروين صابته وركن مدح وينه وشيء جيو ugu yaraan waxbuu ogyahay waa nin haysta dad u warama dad sirdoon ah xog badan haya marka waxa laga yaabaa inu inuu og yahay wax badan oo inagu aynan ogeyn laakiin waynu ka war sugeynaa xaaladdaasi meesha ay ku dambayso intaas ayaan ku soo gabagabayneyna sheekadan waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka nabadgelyo